madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf ayaa maanta daha furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka galmudug kaasi oo ka furamay howlka shirarka ee madaxtooyada galmudug waxaana soo xaadiray kalfadhiga inta badan xildhibaanada galmudug guddoomiyaha baarlamaanka galmudug cali gacal casir oo ugu horeyn ka hadlay kalfadhiga baarlamaanka ayaa xusay inay muhiim tahay in xildhibaan kasta ahi uu guto waajibaadka ka saaran matalaada shacabka mudanayaasha xildhibaanada kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka galmudug ee maanta u furmaya waxaa noo horyaalay shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka galmudug ee 2017 hindise sharciyeedyadii kale oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo si xukuumaddu ay u dhaqangeliso waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta u fadhino munaasabaddii xaadirna ay ku yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waxay noo tahay sharaf weyn oo aan ka codsanay inuu nagu garab siiyo in xukuumadda soo gudbiso sharciyada muhiimka ku ah hanaanka dowlad goboleednimada ee dowlad goboleedka galmudug allah ayaa mahad iska leh axmed ducaale geele xaaf madaxweynaha galmudug oo si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka galmudug ayaa kulada darmay baarlamaanku inay ansixiyaan ajendayaasha horyaalla mudanayaalay mar weyn horta marka ugu horreysa ayaanan ka tegine kalfadhigii shanaad waa noo furay ee baarlamaanka xildhibaanadana waxaa ku waajibay inay yimaadaan oo shaqeeyaan qof walba waxaa la rabaa inuu dhinaciisa ka shaqeeyo farkadii fool ma dhaqdo anuu kaley waxba ma qaban karo dadko dhan inay istaagaan oo hadday wasiire yihiin hadday xildhibaano yihiin hadday shaqaalo kale iyo saraakiil yihiin hadday ciidama yihiin inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay wax alaaliya wixii dhib ah ama xumaan iyo ama mashaakil nagu abuurayana inaan ka hortagnaa loo baahan yahay rag iyo dumar waa inaan u istaagnaa inaan nabadayno gobolkeega dhanka kale madaxweynaha galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday arrinta dekedda hobyo in gobolkeegu socdo in gobolkeegu dhaqaale helo jidadkii iyo dekeddii iyo wax waliba insha allah jidkii kusoo jiraan waana imaanhayaan waxaan rajaynhayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato bisha soo socotae 9aad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekedda waa furaynaa jidkii yaraayoo 60 kilomitir ahaana waa dhammaanayaa waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro iyo saydkan warsanay ilaahay waxaan ka rajay ilaahay aqbal siiyo waa u qornay annague jidka inta kalena waan samayn doonaa dekeduna noo furmaysaa canshuur baan heli doonaa waxaan noqon doonaa maaragtay dad isku filan insha allah cabdirasaaq alcadaala star tv cadaado